الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام مقعيقو واجنالي عبد الداهر معمولها أمير أوتيل كرمي دا ملكي لياش أمير أوتيل وحن آيادو قوم أحد نقينا شركة دويني تلسوم ورنتي باهي بدنو بشيدة هيستيكة دواشي خاصة لنا على انترنتك رنتي مركاد يكتو انترنتك يوراي نواو الاستعمالي جرن waxuu aad uga dhiifsanaa internetkan hadda ino keenin ee fiberka internetkii hore horta runtii waxyaabo badan buu caqabado ku yar lahaa wuxuu ahaa gaabis ee xagga quality-ga in badan baa laga yirdeerin jirayo inta badan da xagga ciyaaraha marka hadii loo yar baado ee live-ka kamarada ho kale waxyaabaha kale inta badan uu ku yar adkaan jiray oo wareeg jiray imika internetkan cusub ee ay shirkadu soo kordhisay ee Telesom Fiber runtii wallahi baahiyo badan oo day ay ka aragtay bulshada inay haysato bay dabooshay runtii haddii ay tahay imika caqabadaha xagga daawashada live-afka iyo ma garanaysaa dhammaanba baahiyihii bulshadu u qabeen uu jabiyey iyadoo qiimaheeguna aad u jaban yahay runtii oo qiimihii berigii hore internetka ku heli jirnaa annagoo ku hela ayaan haddana inta badan internetkan aad noo saaciday internetkan Telesom Fiber waxyaabaha ma garanaysaa aad noogu soo kordhiyay waxaa ka mid ah imika bilinka waa bilin saddex dabaq iyo ma garanaysaa hoos ka kooban dhammaantii waxaa ku filan hal internet fiber oo ma garanaysaa dhammaan bilinka dhanka feeya macaamiisha iyo ma garanaysaa anaguba shaqaalaan aan aragnay inuu ma garanaysaa aad noo kafeynayo ay macaamiishuna ka mahad sheegtay. Bismillah irrahmaan irrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Farax Dhabar. Waxaan deganahay hoteelka Amir Hotel Burama muddo ilaa sodon cisha. Runtii marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadka mas-uulka ka ah hoteelka oo runtii si fiican isoo dhaweeyey. Marka labaad, runtii anigu halka waxaan umiday inaan waqti ku qaato. Marka waxyaalahaan ka helay wixii aan doonayaa ka helay waa kamid ah internet fiican inaan helay oo say ii sheegeen mas-uuliyiintu hoteelku in ay kasoo qaateen shirkadda Telesom. Runtii anigu waxaan ay tababaray markaa waxaan ku bixiyaa qaybtan Zoom-ta barnaamijyo. Marka internetku si fiican buu igu shaqeeyaa, xoog buu shaqeeyaa, maasha Allah, speedkiisu wuu fiican yahay. Sidoo kale waxaan ku dhigtaa casharo oo kala duwan, runtii u baahnaa in internet xoog badan aan helo. Markii horeysa maaha in Buuran imaado, Buurama horaan u iman jiray, laakiin markan waxaa kala duwan yahay inaan internet fiican oo xogtiisu ay fiican tahay inaan ka helay. Sidii horena kasii fiican waxyaalaha dabcan aan u imaado meelahan waxaa kamid ah internetka. Marka internetku dee wuxuu kamid yahay waxyaalaha qofka u sahlaya inuu horumar sameeyo, gaar ahaan qofku markuu yahay qof wax dhigta waxna bixiya. Marka si guud ahaaneed waxaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda iyo halwadeedadana sida fiicanna waxa weyn internetka inuga baqtiraan. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka degan magaalada Burama inay ka faa'iidaystaan internetka Telesom Fiber oo runtii ha qabtiraya dhammaan baahiyooga xagga internetka, waana internet aad xawaarihiisu u sarreeyo, bulshadana runtii anfacaya, shirkad ahaan iyo ma garanaysaa kambani ahaanba. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Aad baa umahadsantahay.